بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحانا إنه هاي واحد برشلة قال عن مدد عن حسابته دوسي قصرة واحد إنه كل جودة شيرني اتحانا ده برنا إنه واحد إنه كشقي كذا كشقي إنه شفت في تكملتي حبابي إنه كشقي إنه سلالة حبابي إنه وفرن براكتيس هم بين وجهي إنه كل يوم سيو الدونا لكن برنا واحد إنه يجينا إن كاب بلس نين واحد كشقي كرنا إن كاب بلس تين إنه يجينا waxaan baradaa soo riisina su'aalaha limitiska imtixaanada kaga jira ee su'aaluhu waxyaabaha inuu tix gelinay waxa kamida ama ha fududaan ama ha adkaadaan ardaygu inuu fahmo su'aalaha imtixaanka ku iman karo shuruud jidheed intaas ah ee practice-na waan garan saqatoorta ku shaqeyn karo arday hataa way inuu imtixaanka saadaalin karo oran karo su'aalaha saadiye jira imtixaanka ugu badan meelaha akhriya hataa uu ka saadaashan karo marka inuu su'aalaha noocan oo dhan in intaas oo kale ha exam ka soo urri تاسخه هذا الامتحان كسر روري ولي بدل ليمت كميت بانك تيسكي اد سكير فضيل اون سيدي محل ما تكون غير شقي كان لما تاي دي ارض يوح روح لدون السؤالين امتحان كو ايمان كارين مره ايو ام بدل سؤالين حبيت كوبل محل ايفالويت لين اكس سكوير ماينس 1 اس اكس افروجيس 2 كليا محل اللي غرام ان انه قيمها كو بدلنو سؤالش كو ان يعني قيمها كو بدلنو محل كان لهنا لين اكس سكوير ماينس 1 اس اكس افروجيس 2 halka agastu taalo un bay nusayn 10 inay rabo soo qaadanay un bay laba ku bedelayna halka fasan un bay laba ku bedelayna dadna laba ma hayn ka jirana hal ee laba saddex laba jeer isku soo waa 4 4 ma mid ka jira waa maxay waa 3 then hayn ogaanay therefore lim as x averages minus 1 and x square minus 1 as x averages 2 is equal to maxay 3 halka waxaan ku fahmay markasta oo qiimaha agastu uu laba ku dhawaado function values ama limku function values uu ku dhawaayaysna tiriga ku dhawaanay marka function key value function ku wuxuu xaqin kaga soo dhawaanaya labada dhinac mid kasta bidda laba markasta kaga soo dhawaanaya maxay tiriga markasta oo qiimaha agastu uu ku dhawaado to taas soo aragnay ee su'aashan labaad iyada waxa la yiri lim 6x power 5 minus 1 divided by x power 5 as x approaches to infinity. Infinity ga maxaa la limit of infinity ga waxaanu leeyahay oo inuu 10 inuu hor ku soo qaadanay number key waa la sii diinay marka inuu number aan dhamaad lahayn uu noqonayo. Tusaale ahaan mid halkan kale x to inuu cayinay 2 inuu hadeen x ta ka warma cd 2 ka dhigano 3 ka dhigano 4 ka dhigano 1 million ka dhigano minus 3 million ka dhigano oo dhinac minus ka dhinac balaas ka labadaba inuu fasaxno day infinity bay noqonaysa infinity ga dibeedna waxaan soo qaadanay la maxaa la shan xeer baan idinku sii 10 inay hore dib ugu noqdo qof yar baa im kan waxaan ku shaqeynayna maxay noqonay non simple waxaan noqonay non sarreeya jibaar ka usareeyo maxay waa shan hooseeya hal jibaar ka usareeyo maxay waa shan xaqiiqeyna hore maxaan ku soo qaadanay hadii jibaar ka sarreeya jibaar ka hooseeya isleeyahay wadhar qolba la soo qeybiyay maxaa kale soo aragnay hadii jibaarka sarreeyuhu oo jibaarka hooseeyaha ka badan yahay jawaabta ku soo baxsa waa an undefined binary hadii sarreeyaha jibaarkiisu uu ka yar yahay hooseeyaha jibaarkiisa ama hadaan si kale u nidaahno hooseeyaha jibaarkiisu uu ka badan yahay sarreeyaha jibaarkiisa qiimuhu waa inuu si kale u noqdo baxay si uu u noqdo baxay marka noo ka soo dhigay qof yar baan 10 kii hor dib ugu noqon doona waxba maxaan nalay ahur kale faafayn kale gelin meen man maxaan nalay wali wax ma choice question soo shii waxaan jibaarka sarreeya waa maxay waa 5 jibaarka hoose waa maxay 5 labada hor gale u baynu soo qaybanayna kan doorsoomaha jibaarka 5 iyo hor galo 6 doorsoomaha kale iyo hor galo 1 tiina waxaan 6 divided by 1 equals 6 waardig su'aalaha markuu fahmo aad ka ugu fududaanaya isha uu kaga shaqayn karo taqaan aanu aanu qaadanayn su'aashii nusadaha idin wali limit kamayn aan bixin waxa la yiri evaluate lim baa la yiri ka jawaabta saddex bay noqonaysaa saddex bay noqonaysaa tan jawaabta saddex bay noqonaysaa tan inoo soo socota iyana waynu eegi doonaa iyana 5x power 2 minus 20x plus 15 divided by x minus 3 bay noqonaysaa as x averages to 3 way su'aal 10 kii inuu wiil xusuusinayaan limit ka noocaan ay markay jajab yihiin toosna aanay isku qaybsameen adigoo furfuran mooyaan
waxa la eega hooseeyaha la eega tiriga tusaale ahaan haddaynu ku bedelno halkaa saddex saddex ka go waamisa waa zero xisaabtan haddii hooseeyadu zero noqdo waa undefined si aanay haddaba undefined u noqonin oo aynu function maxaan dhahdan tiro caadi noogu soo baxdo functionkii waa la fududeynaya marka ama sareeya aynu isireyn ama hooseeyaha imika su-aasheena markaynu eegno hooseeyuhu simbalasti form buu qoran yahay sareeyahaynu isireynna marka sareey haddaynu isireyna meel loo rafaa tegayo tusaalean waxaan ulenaaba 5x² - 20x + 15 aynu ulenaa labada nambera marka laysku dhufto 15 balaas ayna siiyay marka la isku geeyo ama la kala gooyana -20 ina siiya dee ma jiro waxaan odhanaynaa marka kani waa aadi kani waa biidi kani waa siidi eeda ayaynu ku dhufanaynaa maxay siida de waxaan odhanaynaa 5x² - 20x + 5 × 15 waa imisa waa 75 imika waxaynu raadinaynaa labada nambara marka la isku dhufto ina siiya 75 balaas weliba ah marka la isu geeyo ma la kala gooyo ina siiya -1 in raadinayna 75 ayna siiya 15 bayna siiya waa yahay labadooda marka la isu geeyana 20 noqdaan baa la doonaya marka la isku dhuftoana inay 75 noqdaan baa laynaga rabaa waxaad eegi doontaan casharadeenna aljabrad eegi doontaan meelaha casharada 8-9 eegi doontaan isagoo faahfaahsan marka waxaynu odhan jirnay halkaa waliga xeerarkayga ku qoree haddii aan ka u dambeeya balaas yahay ka dhexna uu maynis yahay labada isiba maynis balaas yahay saan adugu khalkhalin daacidadasu baa la maraamo casharkeenaan kaarkasanin noogu yaala insha allah haddaba labadii baldiisi soo geeyi waa insha waa -20 weya 20-gan wuu ku qanacsan yahay labada marka la isku dhufto -15 iyo -5 la isku dhuftaa waa balaas 75 okay haddaba iminka waxaynu odhanaynaa eedi oo horgalaha eegas power 2 1 bay ka badantay sida daraadeed waxaan samaynaynaa eegas square kamaynu kala jibinaynaa midkan baynu ku dhufan midna waxaynu ku dhufanaa kan eegas square kii waan kala jibinay haddaba labadaa isiraynu helay mid waxaynu ku xidhanaa ka u horeeya midna waxaynu ku xidhanaa ka u dambeeya oo originalkiia maxaynu odhan karnaa marka haddaba waxaynu odhanaynaa 5x² 15 kanba ku xidh ama 5 kaba ku xidh adaa kala dooranaya baliga tusaale haddaan 5 kaba ku xidho -5 buu inuu noqonay x wuxuu noqonaya -5x waa yahay kaa waynu qaadanay oo waxaynu ku xidhnay ka u horeeya kan aynu qaadano aynu ka u dambeeya ku xidhno calaamadu watay noo eega muxuu wataa minus halkaasa maxay naa noqonaysaa minus bay noqonaysaa deedna kan iyo waxaan isku xidhnaa minus sita dibadda dhigno kan iyo waxaan isku xidhnaa ka u dambeeya waa 15x - 15 hadda kan waa xurfay la socda inagu su-aashaysi ku shaqeynno hadda waxaan odhanaynaa labadan maxaa common factor wadaa 5x baa ka wada baxaya haye xaggan shan u qaybiya maxay noo soo baxaya x xaggana shan u qaybiya maxay noo soo baxaya 1 bay noo soo baxaya minus xaggan maxay noo imnaana 15 okay 15 ba keliya ka wada baxaya xaggan 15 u qaybiya marba hadday labadaas isku mid noqdaan jawaabteenu waa sax deedna intaa marka la isireeyo maxay soo baxaysaa labadaa isku soo xib dibadayaa 5x - 50 labadana mid baynu kusoo qaadanaynaa waynu isku soo dhufanaynaa intan gebi haba maxay noo leeg hadda dabaarde intaa marka la isireeyo waxay noo leeg tahay 5x - 50 halkana maxay noo yaala mid baan kasoo qaadanaynaa x - 1 way divarba hoosta maxay noo yaala x - 3 bay noo yaala weli isma qaybsata soo maarata kaasaynu ka saarana comfactorka marka kaasaynu isiraynayna kaa markaynu isirayno way noo soo baxay marka insha allah laba isiro kaloo kaga haboon haddaan heli karana its okay
كان يكون فتح كسر الاستدين ما حصل عشان حقنا شنو قيم ما هري إيرس حقنا شنو قيم هاي نقول هري ما يستدين دهنا ما كان هاي نو يلا إيرس ما يسون بينو يلا أوكي أنت رحت مركز سكول فتو أنت هنا قايس أنت مركز سكول فتو أنت هسيب صوب حصة يعني أنت لقتي ويدي ما كان هاي نو يلا إيرس ما يستدين دهنا إيرس ما يستدين هالك يلا إيرس ما يستدين هالك يلا ويسون بحية ماشي ما كان هاي نو صوب حية حقا صرف فاي فاي نو هري hakana x way noogu haray deedna halka waxa uu dadka sidoo kale waxa uu hadlay halka noo bay noqotay 5 times x le oo 5 x 5 times minus 1 le oo minus 5 inta xeyno soo baxay maxay hadda waxa sanayn marka lim as x approaches 3 5 x minus 5 mesh x tan kan ku bedelno shan yani sadex kan jeer afku tiriga noo bay noqon plus bay noqon yahayna 5 times maxaa la halka 3 minus 5 5 times 3 waa imisa? Waa 50 minus 5 5 times 5 waa 5 times 3 waa 50 50 na 5 kubay maxay noo saaray 10 bay noo saaray si kala ugu shaqayn kartaan arday u fududaato arday labadani way isu qaybsan yihiin iskuba qaybo ee ka tasaaro dhiir karta sidii inkuba nasliinka wasada kaasana tarafaan way leeyahay waxaan oranayaa maxaa la qaybinaya maxaa qaybshi waa maxay waa ismaystiri aka seen dibir qori doona halka ay horta ka fiis shaqeeyay shibs bulshada minor la kale kasan ka shaqeeyay x minus 3 maxaa la qaybinaya 5 x power 2 minus 20 x plus 15 baa la qaybinaya okay and maxay noqonayaan halka x square bay noo taala number halka ay nasiyay x 5 x square bay noo baahan kan ka qofan tan 5 x ma soo yimaado 5 x ma ku dhufanaya x ta هنا صباح هي 5 x سكوير 5 x نو ماينس 3 بنقول فانا هنا صباح هي ماينس 15 بين صباح هي x لبدا سنكل جوين لما كان لبدا سنكل سكال كان كان ما كو دعيا ما حنا لا دي ماينس كو دعيو مكا مكا لا دالو ماينس 20 x ماينس ماينس 15 مكا لا دالو ماينس كي ماينس كو دعيا كوسا باس دينا هو 20 x بين نو يال hakana baas 15 x bay noo yaro way kala goyan paso horeya 5 x paso horeya 15 kana way la soo dagina okay maxaynu la namka halka umayn eegna ka horey ka horey waa 5 x number kama halka lagu soo baas 5 x na seenu baana baas 5 aadi bay noo dhufay marka 5 times hanga da way misa and 5 times 5 times hanga da way misa 5 times x wa 5 x 5 times minus 3 by minus 15 okay halka hadda waxaan oranaynaa intan soo kala goynaa marka intan marka isku soo saaray waxaan soo baxay 0 0 ku 0 0 oo soo baxo halkaas aan eegna hadda waxa 5 x plus 5 5 x minus 5 halka khalad bay ugu jira marka ka khaladkii ugu jira waxa weey 20 ayaa weyn oo ka samayn 5 noqays. Ha. Kaan waxaanu sii nahay marka minus 5 ayaanu sii. Dadna minus 5 times 3 soma waa minus 5x. Minus 5 times minus soma waa plus. Dadna waxaanu soo kala jirnaa minus waxa inuu yoo soma marka minus times minus soma waa plus. Dadna plus iyo minus way kala go'ayna waa 0. Kana minus ka ku dhacayo minus baa kala imaanaya. Dadna plus 15 minus 15 waa 0. Dadna waxaanu soo baxay halkii hore. 5 x minus 5 5 x minus 5 ma kana maxayna soo baxaya 5 x minus 5 deedna kan ka joogto jawaabtan baad qornaysaa marka labadan buu idin banaan kolba kii idin fudud baad isticmaalaysaan keenni waa in isticmaalo waxaynu ogaanay adu gabi ahaanba in intaasi noo soo baxa siin ogaan deedna waynu ku bedelayna waxaynu oranayna hadda imika len as x approaches 3 5 x minus 5 is equal ka tiriban ku bedelayna marka 5 times 3 minus 5 waa 15 minus 5 halkaan waxay naga soo baxay 10 bay naga soo baxay marka su-aasha noocan oo kala ahi isriintii gelisa ardayga inuu isriintii yaqaano habkan isugu qaybinayay iyo habka factorization isticmaalayay iyo habka technical skill isticmaali karaa inuu isticmaalayo noqonaysaa marka aljabra ayaa muhiim inaad ogaataan aljabra noo ka eegan kartaa midaada casharkeena su-aasheena u dambaysa iyada waxa layna yidhi waa su-aal aad iyo aad لكن سؤال نوعا فرح الأيل سنة the slope of the curve
أقدر سويش هنا فرد كيف كيف بين هاي سنة 3 x square minus x minus 1 محل نسي x تنو مبر نسي واحد اللي يقدر يعيش سلوب جرانديان ستيبنس يعني واحد اللي يقدر يعيش كيف كا سلوب كيس مفهوم نقطة هي مارك x تو أي تهاي 1 هنا هذا محل اللي نجربه كيف فيسك سيدي بقى سلوب كوه الله هلا بعرف تمشي تعالى كيف فيسك سلوب كوه حلو جرا دريفت فينا صار فاكشن كامل خلينا دريفت صارنا جرانديان فاكشن بينه صباح gradient function kaas ay isticmaalna kubad qiimaha ay u baahneen u bedelayn marka waxaan soo qortaa soo baxayna gradient function ki waxaan oranayaa derivative of y with respect to x is equal to halkan ku soo dhufo ba 6x x marka derivative kala staarna waa minus 1 de y halka x ta jibeelka waa 1 1 times minus 1 waa minus 1 deedna waa 1 ka gooyay waa 0 x plus 0 maxay laagtay 1 bay laagtay okay minus hadaba waxaan raadnaa x maxay laagtay 1 then we have a derivative of y with respect to x is equal to 6 times 1 minus 1 6 times 1 was 6 6 is not 1 can go in 5 the slope is mark the gradient is the slope of the curve is 5 when x is equal to 1 but here is 1 left high tirada laynku steepness ka careful careful walay ku xoodeen shan buu soo baxaya marka itxanadu wax kale ma waa maalin kasta casharada dhigana sanad badal laga soo xaqabanayaa marka hadii jir su'aalaha noocan oo kale waa muhiim waayo marka sax waxa uu diinay slope ka ilaahay sayn insha Allah ta'ala ku soo koobina idinku des akhriyo waxaad ku dhali kasan ku dar dhowr jeer saddex jeer isku dayad ka shaqeeyeen su'aalaha ku adkaada intan waxa sidoo xisid xigta kulmi doono wa macallin maxamuud idin salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته.